مستقبل رنكاد الكروقاد قراد كبول شدا كان فوق حالة دابور مستقبل ورباهن وحدستا General Trading oo aad uga baratay dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idin keentay dharka Amal Collection iyo Najma Collection oo aad ku wajibin doona Subax wanaagsan dhageysto ku soo dhawow warka mustaqbal qodobada aad ku dhageysan doonta waxa kamid ah Wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo xanuunka kansarka ugu geeriyooday magaalada Hyderabad waxana Jubbaland looga dhawaaqay maalmo baroor diiq ah madaxweynaha Soomaaliya oo gudiga la tacaalista coronavirus faray iyo dhaqaatiirta inay ka shaqeeyaan xanuunka la ilaaliyana badqabka tirada kaysaska viruska corona ee deegaanada Puntland oo gaaray 21 kays teknoolojiyadda oo shaashadda appka mobile-ka gacanta aad uga akhrin karto quraanka kariimka warbixin aan idinkaga diyaarinay barnaamijka ay ka qayb noqon doonta iyo taliyihii saddexaad lix bilood gudahooda oo loo magacaabay degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir Hindiya oo muwaadiniinteeda 12 dal ka soo daad gureynaysa sabab la xiriirta viruska maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariinsida ku fududeynaya inaad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya lix hal hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka Hagaag dhageysta waa qamiis taariikhdu ay ku beegan tahay 7 bisha 5aad sanadda 2020 ka warka subax waxa soo saaray wariyaha ayaga Yaxye Maxamuud Maxamed anigoo Nasriin Maxamedna waan idin waramaya aynu ku bilowno wasiirkii waxbarashada Jubbaland ayaa xanuunka kansarka ugu geeriyooday magaalada Hyderabad waxaana Jubbaland looga dhawaaqay maalmo baroor diiq ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka sheegay arintan in macalin Maxamed xaaladiisa caafimaad waayadii dambe lala tacaalayay xanuunka coronavirus ayaa saameyn ku yeelan doona in meydkiisa lagu aaso Kismaayo ayaa uu yiri sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed Wasiirka waxbarashada ee maamulka Jubbaland macalin Maxamed Ibrahim ayaa xalay geeriyooday sida madaxda maamulka Jubbaland ay xaqiijiyeen marxuunka ayaa muddo 4 bilood kor u dhaafaysa xaalad caafimaad ugu sugnaa dalka India isagoo xaaladiisa caafimaad ka soo reeyneysay maalmihii la soo dhaafay golaha wasiirada Jubbaland ayaa xalay kulan degdeg ah ka yeeshay geerida marxuun ee wasiir macalin Maxamed madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka tacsiyay geerida naxdinta leh ku timid Allaahu naxriisay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland macalin Maxamed Ibrahim oo ku geeriyooday dalka India madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhismaha dowladnimada Jubbaland uu door aan la loobi doonin uu ku lahaa isagoo mar walba ahaa shaqsi u taagan arrimaha dib u heshiisiintii wadajirka ummadda waxaana Axmed Madobe uu xusay inuu ahaa shaqsi muhiim ah oo ka baxay reer Jubbaland eeladiisina ilaahay ma hoojin doonaa iyagana inuu sabir siiyo dadka reer Jubbaland waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo waa geeri tiraanyale oo reer Jubbaland ku dhacday wuxuu ahaa aasaasayaashii wuxuu ahaa nabadoonkii wuxuu ahaa duqeenagii reer Jubbaland markii la yiraahdo waxaan u malaynayaa da' ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa xakam buu noo ahaa oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyo ahaa allahuma naxariisto waxay nala gudboon inaan dhaqno agoontu ka tagayna aan madaxa u salaaxno wixii iyo shaqadii uu waday oo fiicnaydna
inaan isku dayno inaan halkeedii ka sii wadno ama dib u heshiisiin ha noqoto ama isku wadista bulshada ha noqoto. Macalinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka shabaab oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo aa ninka noogu da-da weyn haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo yidhaahdo warmaya manhaj baa lagu ciyaarayaa dagaal diineed baan aanu gelayaa dagaal qabiilla weligay ma gelin ku kalena ma gelin kaa diintaan gelayaayo nimankaanan diin ahaan ula dagaalamayo waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo keyfiyadiisii. Reer Jubbaland taasi waa noo taalla. Waxaan rajaynayaa inaan saddex maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Macalin Maxamed Ibraahim ayaa ku geeriyooday magaalada Hyderabad waxaana u dhintay xanuunka kansarka oo xaaladdiisa caafimaad lagula tacaalayay. Wasiirka Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madowe madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in wasiirka xaaladdiisu ay ahayd isbuucidii dambe mid aad u wanaagsaneed balse xalay ay u timid qadartii eebbe uuna Hyderabad ku geeriyooday. Waxa uu sheegay in saddex maalmood oo baroordiiqa ay galayso Jubbaland isla markaana buugga tacsida wasiirka la dhigi doono wasaaradda waxbarashada oo wasiirka ah isagoo intaas ku daray in loogu magacdari doono meel munaasaba si loogu xusuusto doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa dhismaha Jubbaland oo muddo ka badan 8 sano dhisan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madowe ayaa geesta kala sheegay in juhdi ay gelin doonaan sidii loogu aasi lahaa magaalada Kismaayo walow adduunyadu ay kala xiran tahay. Wuxuu ku dhintay macalinku Hyderabad xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay, mayna qadartu dhicin in la daweeyo oo ay jeshan qofna nusaacna kuma dari karo nusaacna kama dhigi karo. Taa markaa ay jeshiisii buu macalinku ay ahayd inuu maanta meesha fog ee masaafadaha dheera uu ku geeriyooday. Waxay ciladdu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayaynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno dariiqii aan soo marin lahaynba haddii laha yidhaahdo, waan isku daynaa inaan ku aasno xaruntiisa haddii laha yidhaahdo dowlad goboleedka Jubbaland magaalada xadeeda kumeelgaarka ee Kismaayo. Waana rajaynayaa insha allahu buugga tacsidiisuna wasaaradda waxbarashada ayuu ooli doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Waanu tegi doonaa caruurta iyo reerka meydkaas sidii loo keeni lahaa waan ka shaqaynaynaa. Ma iloobi doonaan taariikhda Macalin Maxamed iyo dhismaha cusub ee Jubbaland wuxuu ka ahaa. Macalin Maxamed Ibraahim ayaa dad badani waxay ku xusuustaan baalkiisii dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaamintiisii qaybta uu ka qaatay xurgufkii dagaalkii dheeraa ee Al-Shabaab loogu saaray magaalooyinka muhiimka u ah Jubbaland, Dhoble iyo Kismaayo. Sidoo kalena waxa uu qayb ka ahaa dhismaha dowlad goboleedkan oo muddo ka badan 8 sano dhisan. Sidoo kale macalinka ayaa dib u heshiisiin qaatay muddo badan waxaana hoggaan u ahaa xubno dhexdhexaadiya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madowe marka ay isqabtaan xubno mucaaradka oo magaalo xabeedka Kismaayo ku sugan. Macalin Maxamed waxa uu ifkaga tegay caruur badan, sidoo kalena waxa uu ahaa wasiir dhammaan shacabka Jubbaland ay wada xushmeeyaan. Weliba waxa uu si gaara u siiyaa wasiirada sida awoodda leh ula shaqeeya Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madowe si oosana saaxiib ayay u ahaayeen madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka tacsiyey geerida marxuumka waxaana tacsi u diray Jubbaland iyo dhammaan ehelada marxuumka. Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddiga la tacaalida coronavirus faray in dhakhaatiirta ka shaqaynaya xanuunkaasi la ilaaliyo badqabkooda. Madaxweynaha ayaa xalay kulan la qaatay guddiga la tacaalida xanuunka oo ra-iisul wasaare Khayre uu hoggaaminayo. Dhankooda guddiga qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa soo bandhigay oo u sheegay madaxweynaha xog ku saabsan badqabka caafimaadka ee dalka, xaaladda bukaanada ku jira goobaha karantiilka iyo heerka ay gaarsiisan yihiin dadaalada wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista cudurkan. Shukri Xuseen Sabriya ayaa xog intaas ka badan ku eegay sawarkan.
madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qadka internetka kaga qayb galay shirka joogtada ah ee gudiga qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ku boogaadiyay xukuumadda in la gaarsiiyay dowlad goboleedyada dalka qalabka caafimaad ee aasaasiga u ah daryeelka caafimaad iyo badbaadinta bukaanada uu soo rito cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa tilmaamay dadaalka xoogan ee lagu bixiyay sidii dalalka dibadda ay u taageerida ugu muujiyeen xukuumadda Soomaaliya, waxana uu sheegay wadamo kale ay la xiriireen kuwaasna ay kaalmo ka sugayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gudiga ku dardaarmay in ay kordhiyaan qalabka caafimaad ee la siinayo dhaqaatiirta, isagoo tilmaamay in marka hore muhiim ay tahay in lala tacaalo xaaladda badqabka dhaqaatiirta. Xaqiiqatan riboorka caawa aad siiseen oo aan idinka dhageystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan. Hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culimada runtii ay hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba gudigan ka hortaga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedku u yahay ama hoggaanku u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad ayaan runtii dadaalkiina weyn ee committed-ka ah ama commitment-iga ah ee aan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyadana dowladihii runtii ka soo jawaabay, codsigeenna ka soo jawaabay, welina waa wadnaa inaan dowlada kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahadcelinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inay na soo gaaraan oo na taakulayaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro gudigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleyn ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ka hortaga cudurkan ama inaan la dagaalno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa geesta kale kula dardaarmay shacabka in ay sameeyaan kala fogaanshiyo bulshada si looga hortago inuu faafo xanuunkan. Culimada iyo wasaaradda caafimaadka ayuu ku booriyay in ay sii kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee xanuunkan. Bixintaas aad siiseen oo runtii taabanaya inta qof oo la xaqiijiyay oo cudurka qaba, inta qof oo ka kacday, iyo inta qof oo u dhimatay, Allah u naxariisto intii u dhimatay, naxariistiisii jannadiisa Allah siiyo. Inta u xanuunsana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu si degdeg ah uga kiciyo. Waa isla garanay ka hortaga cudurkaani inay tahay wax ugu muhiimsan. Ay ugu horeyso waxaa la yiraahdo luqadda qalaad lagu yiraahdo social distancing, in la kala fogaado, isla markaasna nadaafada lagu dadaalo, gacmaha la iska dhaqo, sanka iyo afkana la iska xiro. Runtii intaasoo idil waa ka hortag. Kadabatagiisu waa dhib badan yahay, runtii waa xanuun badan yahay. Marka waxaan ku boorinayaa shacabkeena meel kasta ay joogaan inay ka shaqeeyaan ama ay ku dadaalaan sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurkan. Bil Ramadaan ah ayaan ku jirnaa, qof walba waxaa loo baahan yahay inuu duceysto oo Qur-aanka la badiyo oo Alla bariga la badiyo si Ilaahay uu cudurkan safmareenka ah dilaaga ah uu noo garmariyo. Insha Allah waa ka guuleysanaynaa. Soomaaliya ayaa laga wariyay kiisas gaaraya ilaa 873 kiisas, kuwaasi oo dhimashada ay aad u yar tahay, iyo dadka ka soo bogsaday cudurkan COVID-19. Hagaag dhegeyste, weli waxaad naga dhegeysanaysaan Mustaqbal Radio, warka subax ee raadiyahana waad dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno tirada kaysaska coronavirus ee deegaanada Puntland ayaa gaartay 51 kays. Guddiga
بوتلان وقابل سن كهرتاج كورونا فيروس يا شيغي إن أفر لاتن كساعة لصور دافايا ديوان جديين سدحي تبان كيس عصوب أوه صف ماركا كورونا فيروس واربحين تودا معلن لها لحدة ماي سنة كالابدا كوني اللاباتن كا يا كو شيغين إن بوكانا دا اي كمديهين سدحي اللاباتن لغو باري يشي باري يالا مقالة مدح دا مامل قبلات كا بوتلان يقروي sidoo kale waxay tibaaxeen inay san jirin dhimasho iyo ka soo kabasho cusub oo la xiriirta cudurkan 24 saac ee ugu dambeeyay tirada guud ee kaysaska COVID-19 ee deegaanada Puntland waxay gaartay 12 qof kadib markii lagu daray xaaladaha cusub ee soo kordhay bukaanada 13 ah ayaa 7 ka mid ahii waxay joogan gobolka Nugaal halka 3 kale ay ku sugan yihiin karkar intaasii waxa wehlinaya wadarta geerida oo wali ku taagan hal qof dadka ka caafimaaday ilaa iyo haatana waa hal muwaadin dhanka kale gudiga ayaa ku booriyay dadweynaha Puntland in ay ku dhaqmaan talooyinka caafimaadka ee kaga imaanayo dhaqaatiirta iyo shakhsiyaadka aqoonta u leh culuumta caafimaadka Puntland ayaa hormuud u ah ololaha xakamaynta caabuqa sida fudud u faafaya ee guud ahaan deegaanada Soomaaliya waxaana maamulka uu soo rogay tallaabooyin looga hortagayo fayraskan markana hadii aynu eegno warbixin ka hadlaysa tiknoolajiyada gaar ahaan abka mobilada gacanta lagu qaatay ku jira ee quraan kariimka laga akhriyo ayaa ah mid dadka u sahlaysa inay si joogto ah quraanka u akhriyaan xilli kasto ay fursad heli karaan maadaama kitaabka ay mar waliba gacanta ku wadi karin oo goob waliba ay joogaan ay sahal u ahayn in ay helaan haddaba warbixin ku saabsan faraqa u dhaxeeya abka quraanka ku jira ee mobilada caqilka lagu wato iyo marka laga akhrinayo kitaabka oo culimadu ay qayb ka tahay dadka sheekada ay quseeso waxa ay noo diyaarisay wariyaha iyaga Zamzam Maxamed Cali waxay akhrinayaan quraanka kariimka oo bishan la suneeyay akhrintiisa in badan qof walba waxa uu ku sugan yahay goobtiisa shaqo kororka tiknoolajiyadu waxa uu sahlay in la helo app quraan akhrisa kaas oo sahlaya in qofka goob walba uu ku sugan yahay uu akhrisan karo qolka eebe dhaqanka Soomaalida ayaa inta badan la qabsan tiknoolajiyada casriga ah waxaana gudaha dalka laga akhriyaa quraanka kutubada masxafka ah Xasan Cali Nuur iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxay quraanka ka akhrisanayaan appka quraan akhriska ee tiknoolajiyada casriga ah halka Maxamed Cabdi uu ka akhrinayo kitaabka quraanka Xasan Cali Nuur quraanka kariimka 4 sano ayuu ka akhrinaya mobilkiisa isagoo adeegsanaya jadwal u gaar ah oo uu sameystay waxa uu aaminsan yahay aqabada mashquulka iyo in la soo wacyo xilli walba sanadahan dambe waxa soo batay tiknoolajiyada marka inta badan aniga quraanka waxaan ka akhristaa taleefankayga marka laga reebo maalinta jimcaha oo masaajidka aan aado maahan maalmaha kale inta badan inta lagu gudo jiro bisha barakeysan ramadaan waxaan inta badan quraanka akhristaa taleefankayga waqtiyada ugu badan ee quraanka aan akhriyo waa 3 waqti hal waqti markaan salaad subax tukado marka labaad waxa waay markaan tukado salaada duhurka marka saddexaad waa markaan tukado salaada casirka saddexdaas waqti ayaan u badanahay inta badan inaan quraanka akhriyo marar badan way jirtaa laakiin saddexda waqti hadaan ugu badanahay waa saddexda wallahi waxa jira horta wax la yiraahdo la qabsiga jiro sanadihii dambe dhan waxa laga yaabaa ilaa aad muddo 4 sano aan dhihi karay ama 3 sano waxaan quraanka inta badan ka akhristaa taleefankayga marka caqabadan uu leeyahay oo aan fiicnayn waayo marar qaar aad quraanka iska akhrisanaya call ku soo galaya lagu soo wacaya marka waxa laga yaabaa meesha akhrinaysay inuu maxalla ay sheeg taleefanka boos uu saaro ay iska xirantaa suurtagal marka mararka qaar waxa suurtagal inaad is ilaawdo taleefanka aad haashay kula tagto marka waxa laga yaabaa kutaa meesha aad maraysay hata inaad had akhrinta quraanka kariimka waxa muhiim u ah la xameynta codkaada iyo ku raaxaysiga hadalka eebe maxamed cabdi niyadiisu ma jecla in quraanka kariimka laga akhriyo mobeel maadaama quraanku u baahan yahay qushuuc waxa uu qabaa in mobeelku uu mashquulin karo
sidaad si daraad in kitaabka oo kaliya ayuu jecel yahay waxaan ku akhriyaa kitaabka quraanka kariimka aan ku akhriyaa moobeeladana waa laga akhriyaa laakiin anee ma ku akhriyaa inta badan moobeelada waxaan aad iyo aad u isticmaalaa kitaabka quraanka kariimka cilada badan oo wuxuu leeyahay oo leeyahay marka kitaab quraanka akhrinaysid sidaan ognahay quraanka marka akhrinaysid xushmad badan oo leeyahay oo in la xushmeeyo u baahan yahay sidaan wada ognahayna kitaabka marka moobeelka akhrinaysid adoo ku kitaab quraanka akhrinaya lagu soo wici karaa ama waxyaabo badan oo caqabado sheekh abdaxay sheekh aadan ayaa sheegaya in mar gudaha soomaaliya aysan jirin kitaabo quraanka laga akhristo balse maanta ay ka sii fududahay in qur'aankii moobeelkiisa qofku uu ka akhrisan karo taasina ay fududeynayso in dadka ay la noolaadaan qur'aanka kariimka adduunka horumarka uu gaarayo waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo ilaahay inoo fududeeyey oo markii hore culays lagala kulmi jiray qur'aanka soomaaliya taariikh dheer ayay la leedahay oo qur'aanka way xifdiyaan beri waxaa jiri jirtay marka kitaabada qur'aanka ee qur'aanka laga akhristo ay aada ugu yaraayeen oo ay duruuftu ku kallifaysay inay gacantooda ay ku qortaan ayagoo aan haysanin qalabka madbacadaha casriga ah ee hadda la isticmaalo hadda horumar fiican ayaa laga sii gaaray masaaxiftii ayaa meel walba taala masaxafkii haddana waxaa ka sii yacni fududaaday moobaylada applicationkan ku jira ee hadii la soo degsado qur'aankii laga akhrisanayo oo qofka moobaylkiisa uu wato moobaylkiina u ah markii uu fursad u helo oo meel yar uu fadhiisto uu soo baxsan karo inuu qur'aankiisi u akhristo markuu arrin la dhihi karo runtii waa arrin aad u fiican oo yacni fududaysay in qur'aanka dadku ay la noolaadaan oo ay qur'aanka akhristaan ayagoo culays badan aan kala kulmaynin moobilka ugu jira daraaddii inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo bulshada dhexdeeda xitaa marka aad qur'aanka ku akhrisanayso sida inay kuu sheekeynayaan haddana cabdiraxmaan cabdulaahi waxa uu aaminsan yahay in waqtigu uu yahay mid uu siiyey akhrinta qolka eebbe sidaa daraaddeedna uusan ku mashquulin wicitaanada iyo fariimaha soo gaaraya marka qur'aanka kariimka uu ka akhrinayo moobeelkiisa waxaa laga yaabaa inaan interest seenin oo interestiga aan siiyo qur'aanka iyo meeshay wax ii maraayeen moobeelka wixii markaas ku soo dhaco waxaa laga yaabaa inaad iska kolos garayso adigoonan marbe intentionally aadan seenin sababtoo ah waqtiga waxaad ugu talagashay inaad siiso kitaabka ilaahay marka maadaama kitaabka ilaahay aad ugu talagashayna waxyaalaha ku mashquulinaya waxaad u arkaysaa wax oo basida iskumaba dhibaysidba marka dabcan saasaan aan ku xalistaa dhibaatada iyo wixii alaal wixii oo igu soo food lahaado waqtigaan akhrinaya qur'aanka masaafka qur'aanka kariimka waa la xurmeeyaa looganama tago meel aan munaasab iyo daahir midna ahayn balse shaqsiga ayaa dhacday in moobeelkiisa uu ku jiro qur'aanka eebbe uu la galo suuli ama mashqul taasi waxa uu sheekh abdaxay sheekh aadan aaminsan yahay in dhibaato aysan ku sugnayn balse ay tahay marka hore qofka inuu xiro abka horta moobaylka markii uu gudaha ku jiro oo applicationka uusan furnayn oosan shaashada saarayn dhib male taas oo yacni uu u xiran yahay waxaan la mid tahay qof qur'aanka xifdisan oo musushii galay qur'aankii maskaxdiisa uu ku jiraa qofkii laakiin bannaanka kuma akhrinaayo laakiin waxaan fiicnayn oo yacni inaan laga taxadaro ay tahay inuusan moobaylka kuugu soo dhicin mathalan qur'aan adoo dhici karta inaad musushii ku jirto ama inuusan isagoo kuu furan oo shaashada kuu saaran inaadan musushii la gelin oo aadan ama musushii ku akhrinin ama isagoo furan uu musushii yacni adoo ku jira uu bannaanka shaashada uu u saaran yahay laakiin hadduu u xiran yahay oo gudaha uu ku jiro waa un macalin xaafido qur'aan ah oo memorigiisa ama maskaxdiisa uu qur'aan ku jiro asna musqushii ku jira marka taas haddii saa looga taxadaro dhib male dadka ayaa kordhinaya bishan akhrinta qur'aanka kariimka badankoodse waxay isticmaalaan abka moobeelka si qur'aanka muddo kooban ay ugu dhammeeyaan iyagoo ku sugan goobahooda shaqada halkani waa mustaqbal redio 89.7 FM dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal maqal iyo qoraal dhegaysta wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto mustaqbal redio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbal redio .net haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia hagaag dhegaysta markana haddii aynu eegno
qabihii ugu dambeeyay ee warka iyaga subaxnimo ee raadiyaha mustaqbal taliyihii saddexaad lix bilood gudahooda ayaa loo magacaabay degmada dharkeenley taliyihii ciidamada boliiska saldhigga degmada dharkeenley ayaa xilka laga qaaday waxaana loo magacaabay sarkaal cusub oo la sheegay in saldhiggaasi loo dhiibayo taliyaha ciidamada boliiska soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii saldhigga lama oga sababta xilka qaadistiisa keentay gaashaanle axmed bootaan diiriye ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada dharkeenley sarkaalkan cusub ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada boliiska soomaaliya oo muddo la soo shaqeeyey ciidamada boliiska soomaaliya saldhigga dharkeenley lix bilood gudahooda ayaa uu marayaa saddex taliye saldhig lama oga sababaha xilalka looga qaadayo marba taliyayaasha loo dhiiba hindiya ayaa muwaadiniinteeda 12 dal ka soo daadguraynaysa coronavirus awgiisa in ka badan 60 duulimaad oo muwaadiniinteeda hindiya ay ku xayiran adduunka oo coronavirus dadkiisa waa dartiisee dalalka caalamka ay soo rogeen ayaa la sheegay in dalkooda dib loogu soo celinayo ku dhowaad 15,000 oo muwaadiniin dalka hindiya u dhashay oo ku xayirnaa meelo kala duwan oo caalamka ayaa la filayaa in dalkooda dib loogu soo celiyo oo duulimaadyo gaar ahi oo shirkadaha qaar ee hindiya gaar ahaan air hindiya ay sameynayso dalkooda dib loogu soo celinayo dadka rakaabka ayaa iyagu soo qaadi doonaan diyaaradaas guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee mustaqbal radio.